أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السنين كسل وادا ورار كهبين نمي أعلن سيدي ميديا فضلاً ندانوغو عصوبتاي سبسكرايب سار كومبيل كفرود دابو ورار كيو قدن بيي وهبين نمي أحد سوق اللي سوق دب حساسي أي ناصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مامول كبود لانوغو هرريو سعيد داني أو دعوة كافرماجي إي وزير دوبي سلامار كاسينا شاكي إنان لوغ هاري دونين هادل كيلو سوديبي وزير دوبي oo ah mid dhigeen lagu banaysanayo wareysi gaar ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane uu kaga jawaabay qayb ka mid ah hadal uu arbacadii warbaahinta u jeediyay wasiirka urfaafinta federaalka ayaa hadal xayn ka abuuray baraha bulshada isla markaasina Saciid Dane ayaa digniin culus u diray wasiir Dubbe oo inta badan farmaajo uu soo adeegsado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa dowlada federaalka iyo wasiirka urfaafinta ku eedeeyay inay adeegsanayaan hadallo cabsi abuuraya gaar ahaan dhanka amaankooda erayga ah jid iyo jahadiid waxyaabaha aan sheegay inay cabsi abuureyso qayb ka mid ah waaye anigu waxaan u dhadhansaday dhigiina ayaa banaysanayna oo kale waaye waa kalmadihii shabaabku lagu yaqaanay oo wasiir Dubbe uu yiraahdo arrinta ma aha mid laysaga hari doono ayuu yiri madaxweyne Saciid Dane isla markaasina farmaajo ayaa erayadaasi u soo dhiibay wasiir Dubbe si kastaba ha ahaatee wasiir Dubbe haddii wax kasta uu soo dhiibo farmaajo waa uu ku dhawaaqayaa asiga oo aanan sii fiirinin waxyaabaha uu ku hadlayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane waxa uu kala ka hadlay arrimo la xiriira shirka Muqdisho ee dawladda federaalka ay ku eedeysay inay fashiliyeen labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland anigu inuu san burburin ayay si rasmi ah noogu sheegeen qoraal lagu soo qaaday iyo Dubbe waxa uu sheegay kama jawaabayo qoraal rasmi ah oo lagu leeyahay shirkii ma jiro wali ma hayno inuu sii socdo ayaa rajaynayna ayuu yiri Saciid Dane hadalkani wuxuu imaanayaa xilli khamiistii war saxaafadeed ay baahisay beesha caalamka ay u soo jeediyeen hoggaamiyasha Soomaaliya inay si degdeg ah ugu laabtaan wada hadallada miiska si kastaba ha ahaatee Saciid Cabdullaahi Dane ayaa wax badan ka jawaabay waxna waxa uu yiri waxa aan kaga hadalnaa oo keliya miiska wada hadalka farmaajo ayuu eedeen dusha u saaray isla markaasina waxa uu yiri Dubbe hadalladii kasoo yeeray cabsigelinta ahaa loogama hari doono waana lagula xisaabtami doonaa Dubbe oo inta badan iska soo qayliyo hadalka uu soo dhiibay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo gabi ahaanba ammaanka ku wareejisay xukuumadda Roble dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday amniga doorashooyinka dalka ka dhacaya lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya mudane Maxamed Xuseen Roble sida lagu sheegay qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay golaha ammaanka qaramada midoobay qoraalkani ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu hoggaamin doono guddiga ee ka shaqeynaya doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya sababta amniga loo hoos geeyay amniga Roble ayaa sidoo kale lagu sheegay si loo xalliyo cabashada dhanka ammaanka ah ee ka taagan doorashooyinka dalka cabashada ammaanka doorashada si loo xalliyo dawladdu waxay xaqiijinaysaa in guddiga amniga doorashada qaranka uu hoggaankeedu qaban doono ra'iisul wasaaraha kaas oo la wareegi doono xalka arrimaha amniga ayaa lagu yiri warqada loo diray qaramada midoobay arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli musharaxiinta mucaaradka maamulada Jubaland iyo Puntland ay horey u shaaciyeen in amniga doorashooyinka dalka aan lagu aamini karin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si kastaba doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay isjiidjiid u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada qaar iyada oo lagu kala tagay wada hadalladii ugu dambeeyey ee ka socday teendhada afisyon ee magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ayaa wada hadal kasta sentada ugu dhegan isla markaasina uu doonayaa in uu kursiga sii dheereysto dhinaca kale Farmaajo uu hambalyeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalya ahay u diray madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo mar kale dib loo doortay waa guul xoojinaysa horumarka iyo xasiloonida gobolka waxaa ku kalsoonahay in aad dardar gelin doonto horumarka iyo wax wada qaybsiga dalalka gobolka ayaa lagu yiri war qoraal ahi oo lagu daabacay Twitterka madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta sida Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay dhankooda u hambalyeeyeen madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya waxaana inta badan degmooyinka gobolka Hiiraan ka jooga ciidamo ku howlgala magacaabi Soom isla markaasina looga yaqaano gobolkaasi Hiiraan Hiil Walaal si kastaba ha ahaatee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale hoggaaminaya dalkaasi Jabuuti fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale qarax kale oo ka dhacay Baydhabo musharax Abshir Feero oo mar kale war saxaafadeed soo saaray isla markaasina dhegta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo aan ku horreeyo Muqdisho faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay
qarax maanta ciidamo ka tirsan kuwa dawladda lagu la eegtay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Xilwa ee gobolka Banaadir qaraxa oo aha nooca miinada ah ee soo boodada ee dhulka lagu aaso ayaa si gaar ah uga dhacday halka loo yaqaan biyo deegaanka Xilwa sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ah isla markaasina qasaare kala duwan uu ka dhashay wararka ayaa sheegayaan qaraxa oo qabsaday gaari nooc raaxada ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa booliska waxaana ka dhashay qasaare dhimasho iyo dhaawac bal leh inta la xaqiijiyo ugu yaraan laba qof oo shacab ahi oo wadada marayay ayaa ku dhintay qaraxaasi iyadoo uu dhaawac culus soo gaaray wadaha gaariga qaraxa lala beegsaday sidoo kale waxaa goobta gaari ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Xilwa ee gobolka Banaadir muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay falal liddi ku ah amniga sida dilalka qorshaysan qaraxyo waaweyn iyo dhaca xilliyada habeenkii ahay oo loo geysanaya shacabka qaraxyadii ayaa tirabeel noqday miinada soo boodada ahi ayaa khatar weyn ku noqotay ummadda Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay sanadkani ayay miinada ku cusub tahay magaalada Muqdisho halaag badan ayay geysatay dhinaca kale musharax Abshir Feere oo maalin dhaweyd war saxaafadeed soo saaray ayaa durbadiiba filla Soomaaliya ka war heshay isla markaasina wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waraaqad soo saartay hase ahaatee Abshir Feere ayaa mar kale waxa uu soo saaray war saxaafadeed kulul asigoona digniin u diray filla Soomaaliya xog aan ka helnay ilo loo kulsoon yahay xafiiska madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegaya in uu amray wasaaradda arrimaha dibadda inay soo saarto qoraal degdeg ahi maalinnimadii Jimcaha ahayd qoraalkaasi oo laga dheehan karo cabsi xoog leh kadib markii uu arkay digniintii oo soo saaray musharax madaxweyne Abshir Feere oo ah musharaxii la wareegi lahaa hanaanka dowladnimada waraaqada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu eedeeyay inuu ugu cagajuglaynayo caalamka uuna rabo inuu nagu furo dagaal iyo buuq hor leh oo cusub waxaa la yaab leh in Farmaajo iyo kooxdiisu u durbaantumayaan buuq cusub si kursiga u sii dheeraysto una sii joogi lahaa kursiga filla Soomaaliya dhinaca kale Xaliima Yaray waxay caddaynaysaa inaysan waxaan doorasho ahayn oo ninkani doorasho diyaar u ahayn dubbe isaguna wuxuu caddaynayaa inaysan diyaar u ahayn in shirkani sii socdo iyo doorasho la aado si kastaba ha ahaatee musharax Abshir Feere ayaa ku tilmaamay filla Soomaaliya inay sii abuureyso buuq cusub si kursiga u sii dheeraysto madaxweynaha sida sharci darrada ahi ku joogo filla Soomaaliya war saxaafadeedkii uu soo saaray musharax Abshir Feere ayaa durbadiiba wasaaradda arrimaha dibadda iyo filla Soomaaliya si weyn u gilgilay si kastaba ha ahaatee musharax Abshir Feere waxa uu kaga digayaa filla Soomaaliya inay dalka u horseedaan qalalaase amni dhinaca kale qariixii ismiidaaminta ahaa oo lagu wararay guddoomiyaha gobolka Bay isla markaasina ka badbaaday khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha magaalada Baydhabo goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay maqaaxid lagu magacaabo Suweys oo ku taala magaalada Baydhabo xilli meel aan ka fogeyn uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Dooyo balse uu ka badbaaday qaraxaasi wararka la helay ee hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan in afar ruux ay ku geeriyoodeen qaraxaasi halka lix kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo isugu jira qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha iyo dad shacab ahi ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ayaa tagay maqaaxida uu qaraxa ka dhacay iyaga oo xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaba iyada oo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid